saha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo waraysi gaar ah siinayay telefishanka Star ayaa ka hadlay mas'uuliyiin iyo xubno kale oo loo xidhxidhay xaaladda ka taagan magaalada Boorama awgeed. Wasiir Abgaal oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariinada ku diray Suldaan Abi Bakar Cilmi Wabar. Haddii fal meel ka dhaco ama dhibaatooyinka kale ka dhacdo iyo dhimasho noocaas ah, dabcan xukuumadda haal waa in yani xarig iyo u dhici odayaal badan oo runtii maanta Hargeysa ku xidhan baa jira. Iyagana waxaa leeyahay runtii u sabra xarigaa ku sabra anigoo ragga barkii aniguba shaqsiyan og hawsha ay nala hayeen qaranka u hayeen in ay xal guud laga gaadho hawshaasi lagula hayeen. Haddana runtii inta waxay hawsha ku lug leh iyo ciddaan ku lug lahayn si dhaqso ayay soo kala bixi doontaa. Waxaan rajaynayaa qaranka Soomaaliland u sheegaya inaan laga rajo dhigin, rajo badan ka qabo in ay hawshaasi si dhaqso u soo aftirmi doonto. Rajo badan baan ka qabaa runtii dadka hawsha ku jira ee bal la xiray ee bal noocaas ku jira leeyahay. Waaba dadka hamigo aan ka qabo runtaas leeyahay murashax sida wasiirnimadayda inaan murashax madaxweyne ku xigeen isku soo taago oo ayagaas codka ay siiyaan rajada aan ka qabo halkaasi inay soo dhamaanayso oo runtii wabal runtii maanta halka fariin uga diri kari maayo xaalka laga dhexaya maanta mid fariimo la isku dirdiro adeer maaha. Waxaan warinlaha keliya reerahaagii baa qolo qolo isku haysta jilib jilib buu maanta shiglo isku haysta jilib jilib.